waxaan u soconay dhiirigelinta kaan qaadashada waxaan joognaa xarunta sooyaal ee magaalada burco oo ay ka socoto kaar qaybintii runtii roolka urur ahaan aanu ku leenahay waxay ahayd kaar qaybinta inaanu dadka ku dhiirigelino inay kaarkooda dadku qaataan muwaadiniinta waxaad ogaataa kaarka kharashka uu ku joogo qarankan inaanay $25 ka yareen kaarkiiba marka intaas oo kaadh oo qiimihiisu $25 uu ku joogo ama ka badan la qaadan waayo waxay nagu dhacayaa laba khasaare khasaare dhaqaalena waa nagu dhacayaa khasaarihii dee isbeddelka aynu ku doonna in lagu sameeyaana waa nagu dhacaya iyaduna codku waxa weeyaan kaad wax ku diidi karto waxna ku dooran karto waa kaad wax iskaga riixi karto lagugu qiimeynayo bulshadaada tiradeeda caafimaadkeeda waxbarashadeeda horumarkeeda dhammaan waxay wada hoos tegayaan dadka halkaa degan ee ku nool ee codayn karaya intaa leeg yihiin siday u kala badan yihiinna waa loo kala danaynayaa oo waxay ku xidhnaan doontaa mustaqbalka dambe wixii loo qabanayaaba bulshada halkaa degan tiradeedu intay tahay waxaa laga yaabaa markaa magaalo yar oo dad badani ay iska diiwaangeliyeen inay ka tiro badato magaalo weyn oo aan iyadu kaarkiiba qaadan waxaan leenahay burco ficilka dee looma taaban jirin kaar qaadashadii gebageba tahay in kaadharkoodii kala badh iyo in ka badanba ay yaallaan xarumihii laga diiwaangeliyey oo aan laga qaadan maanaan ka filayn waa nasiib darro waxaa kaloo idiin sheegayaa de haddaa kaadhkiina qaadan weydaan waxay ogaataan iminka laba xaafadood oo markaan warwaraystay hargeysa ku yaallo juun iyo koodbuur iyo magaalada burco tayna juun iyo koodbuur ka kaar qaadasho badata yaa waxaa caddaan doonta markaa dee burco gobolkii caasimad ku-xigeenkii gobol somalilandna dee in laga wareejin doono waayo waxay u dhaca waxaa keenaysaa dee dadkeedii baa gabay bay noqonaysaa macnaheedu marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa muwaadiniinta gobolkan degan isdiiwaangeliyey inay kaarkooda doontaan maalintaa iyo saacadaha kooban ee ka hadhay in dadka kale ee magaalada hareeraheed ka baxsan iyo tuulayaashana sidii loo gaadhsiin lahaa gaadiid loogu soo qaado dadka oo goobaha lagu soo gaadhsiiyo in fulogeed la qabto waxaan idiin sheegayaa idinku celcelinayaa muwaadin kaarkaaga qaado ilaasho oo xafid weliba maalintaas hadhay waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay kaadhkooda soo doontaan weliba halka saacadood iyo halka ilbiriqsiya isbedelaa waqhti iyaga ka go-an inuu yahay in inay dadka aada loo wacyigeliyo annaga ka urur ahaan boore maanu kaga soo bilownay wacyigelinta maantana burcaanu ku joognaa insha allah inta waqhtiga ka hadhayna wacyigelinta waanu sii wadaynaa waana sii socon doonaa muwaadin haddii aad tolnimo wax ku codaynaysay kaadhkaaga doono haddii aad mabda' ku codaynaysay ood wax ku bedelaysay kaadhkaaga doono haddii aad inay masiir kale aad ku codaynaysay kaadhkaaga waa ka aad ku ciil baxaysidee kaadhkaaga doono waxaa maanta farxad noo ah anigoo ah ugaas abakor axmed akhyaar inaan gobolka togdheer similgey iyo maamuus iyo qadarin la ugu soo dhoweyno guddoomiyaha urur siyaasadeedka tala wadaag oo ka mid ah urur siyaasadeed firfircoon ee dardarta la taaban kara iyo dalka somalilan kusoo kordhiyey waa urur wacyigelin ka sameeyey guud ahaan gobollada somalilan maanta kormeer uu noogu yimi mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka tala wadaag ee heer qaran iyo heer gobol oo uu hogaaminayey gobolka yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka cabdimaalig ayaan muxuu ahaay maanta kusoo dhoweynay gobolka waxaan maanta joognaa oo si guud ay u soo arkeen xarunta sooyaal oo ay ka socotay kaar qaybinta gobolka togdheer waxay indhahooda ku soo arkeen siday u socoto sida habsamida leh ee quruxda badan ee kaar qaybintu u socoto muwaadin qaado kaadhkaaga kaadhku waa ka inoo keeni kara isbeddelka kaadhku waa ka aynu rabno inaynu kaga badbaadno dalkeenna iyo dadkeennaba kaga badbaadino inuu ku dhaco guuldarro siyaasadeed dib u dhac khilaaf taasoo keeni karta in dalkeennu ay u horseedaan xaalado xasilloon darro siyaasadeed qof walowba kaar qaadashu waa kuu muhiim cusbigaa doontid waxaa doontid code
لكن كاركا حتي آدم قادين قف سامي اللي من نقناس وكاركا قف قاتون با وحنا كبدلي كرا وحنا كو كردين كرا يوش بتاجر سي يحس بيو تاجر سي طبعا أنجو لكعصا أنه أنجو أح أوركا حس أوركا إن تلوداق حنا لا إن قاتا كاركا مواطن كار قارا شدا أي سامي كل هذا waxaan ku bedeli karaa waxaan ku soo kordhin kartaa waxaan bulshada kula talinayaa ama fariintan u direyna ay tahay in ay qaataan kaarka codbixinta si ay waxa weeye uga faa'iideystaan qof walba uu u dalbado qofka uu doonayo ama waxa weeye ururku doonayo xisbiga uu doonayo uu codayn karo waa inuu qaataa waxa weeye kaarka codbixinta marka bulshada waxaan faraynaa oo kula dardaarmaynaa waqtigi waa gabagabo insha Allah ta'ala ha ka faa'iideystaan oo ha isku dayaan in ay qaataan kaarka codbixinta maadaama qof walba uu yahay muwaadin looguna talagalay inuu waxa weeye codkiisa wax kaga bedeli karo xaaladda dalka mar walba uu ku sugan yahay